مسؤولين كتيرسان جامعات مقدشو ايا كا قيب غالي دافوركا قيب عصب ولوغو سو كرديي كلية دا انجنيرين كا اي جامعات داسي وريه فرحية محمود ايا وركا نوغو سو درتي مغالي دا مقدشو كولان كان ايا وحا كسو قيب غالي مدح دا جامعات دا مقدشو يوسي دو كلم علمين تا وحكا ديغا كلية دا انجنيري اي جامعات دا مقدشو سي دو كلا وحا قوب جو كا ها qaar ka mid ah ardayda kulliyadda si dhigatay sidoo kale arday cusub oo loo qaatay in ay ka mid noqdaan ardayda lagu bilaabi doono koorsadan cusub ee oo ah diploma oo lagu baranayo injineeriga ugu horeen ayaa halkaas ka hadlay injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil dhaqane oo ah hormoodka kulliyadda injineeriga isagoo sheegay in ay muhiim tahay in ay ka faa'iideystaan ardayda jecel barashada kulliyadda injineeriga qaybteeda diplomaha ah galnay inaan ku daafurno program cusub oo hoos iman doona haddii Ilaahay idmo kulliyada engineering ee jaamacadda Muqdisho maamulkana aad u maasan yahay oo ka soo qayb galay arintan furitaanka leh maanta waxaan daafuri doonaa insha Allah een barnaamij aan ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed een ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada wax ka barto in ay ka wada faa'iideystaan mashaariic mashruucan maanta aragnay inaan daahfurno insha Allah haddii Ilaahay idmo een dhamaantiina aad u mahadsantihiin mar kale sidoo kale waxaa halkaas hadal ka jeediyay qaar ka mid ah madaxda jaamacadda Muqdisho iyagoona ardayda kula dardaarmay in si wanaagsan ay u bartaan waxbarashada ay heeganka ugu jiraan in ay u bartaan waxaana sidoo kale u mahadceliyeen macallimiinta bixineysa koorsadani aad baan ugu mahadcelinayaa kulliyadda ابتكار وناكسن ويهي ابداع في عن ويهي كل يد ودكتين علمي قيدو إلا شن صنع يوسي صعدا الدون كوحا جرا ترمينولوجيو لك لددوو عمبا إري علمي قيدو معنه يدو مدبا ميشي دا عادو وحاكا ميدا وح برشو إدكيشن وحل سوق إمان آيو وغروب كحق جوو وحق آرا بقول كقفوض يحق كوشاقية مامول كا معلمين تسدح بقولو قف سدح بقولو معلم كقدبي afar boqol ku sii dhow shaqada ay hayaan iyo hawsha ay hayaan oo subaxdii intay u soo kalahaan ee galabtii magribadii ka hoyaadayaan idinka in leedin shaqeeyo waxaan ku halqabsanayaa quality-ga waxaan rabaa idinka in leedin ka soo saaro dad quality leh oo meel fiican mujtamaaca uga jiro oo shaqada ugu fiican qabta qofka takhasuska rabaa ahaado laakiin quality waa yeelan kartaa yani waxaad baratay dad karun sheegto oo si xoog leh u barato macna weyn ayaad samaynaysaa innaga markii la fiirsho marka umadeena oo dhibaato badan iyo colaado iyo mashaakil joogti ay hayaan sida looga bixi karaa waa in aqoontooda la sii kobciyo aqoontu noocyo badan iyo dhinacyo badan bay leedahay laakiin waxaa ka mid ah xirfadaha nolosha dhisaya ee engineering-ka dhaqtarnimada iyo waxyaabahaas ay la mid yihiin noocyadu iska tira badan yihiin waxaa kale oo inuu joognaa haddana casrigan aynu marayno waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay casrigii degdega wax walba waxay ku socdaan degdeg waqtigu waxaad u malaysaa inuu boobsiis ku socdo shaqada la qabanayo waqti bay ku socotaa degdeg baa lagaaga rabaa si boobsiis toddoba kulliyadood horey waxay u lahaayeen barnaamijkan oo diplomaha oo lagu bixinayo professional certificate kulliyadana waa kulliyadii sideedaad insha Allah yeelan doontaa iyadana barnaamijkaas hal kulliyada dhiman insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa haddii baahidu imaato in iyadana imaato intaas waa mid markaa wuxuu noqonay marka hore jaamacad waxa uga furay toddobaas kulliyadood iyo 17 takhasus oo diploma lagu qaadanayo ka furay kan marka wuxuu noqonayaa hadduu hal noqdo hadduu laba noqdo saddex noqdo jaamacadda Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu facaweyn magaalada Muqdisho ee guud ahaan dalka iyadoo ay dhigtaan arday aad u fara badan qaar kalena ay hore uga baxeen jaamacaddaasi qaar kalena ay hore uga qalinjabiyeen jaamacaddaasi farxi maxamuud yuusuf soomaali news tv muqdisho